dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa safar dheer oo ka soo qaaday meel aad u hooseysa maanta uu maraya meel dhexe oo ku hiigsanayo in uu la soo sinmo dawladaha caalamka ee sida casriga u nool dalkeenu waxaa burburka ku dhacay wuxuu ahaa burbur siyaasadeed laakiin umadeenu ma burburin way nooshahay waanay noolaanaysaa burburka siyaasadeed ayaa wuxuu u baahan yahay in laga soo sameeyo dib u dhis iyada oo la dhisayo dhaqan siyaasadeed oo hor leh oo la diyaarinayo qawaaniinta ciyaarta siyaasadda ee la ciyaarayo taas oo keenaysa in la wada yaqaano sida siyaasadda loo ciyaarayo aanan lagu kala habaabaynin waddadaas horumarinta siyaasadda qaranka ee la dhisayo qodobkaasi waa qodob muhiimadda koowaad u leh dalkeenna maanta iyo muddada dhow ee soo socota intaba in dib u dhis dhab ah oo ku salaysan dib u heshiisiin is-afgarad isla lahaansho isla qaadasho lagu dhiso hay-ado siyaasadeed oo dimuqraadi ah oo dalka u horseeda degganaanshiyo siyaasadeed qodobka labaad hannaanka hanashada amniga dalkeenna inaan amniga hananno oo aan la wareegno oo aan ka kaaftoonno walaalaheenna muddada dheer na garab taagnaa ee na soo saacidayay taas oo ay in yar nooga dhiman tahay dhammaystirkeeda sida ugu dhaqsiya badanna aan u ballanqaadayo in aan dalka amnigiisa ula wareegno haddii aan nahay dowladda Soomaaliya qodobka saddexaad waa horumarinta dhaqanka dowlad wanaagga inaan iyadana aan aad iyo aad muhiimadda koowaad u saari doonno la dagaalanka musuqmaasuqa takrifalka awoodda maxaanku yidhaahdaa iyo u adeegidda dadka Soomaaliya dowladdu in ay ahaato khaadim ama adeege u adeega dadka Soomaaliyeed ayaan horseedi doonnaa haddii alla yidhaahdo waxaan doonaynaa in la dhiso hay-ado dowladeed oo ku salaysan sharciyad leh sharciyad qawaaniin ay ugu adeegaan dalka ku takrifalna marna aanu suurtagal noqonaynin si ay u hagaagto qaabka garsoorka iyo cadaaladda dalkeenna sidoo kale waxaan muhiimadda iyo diiradda saari doonaa arrimaha horumarinta dhaqaalaha wax soo saarka dalkeenna waa in xoog la geliyaa waxaan qabnaa khayraad aad iyo aad u badan bad leh berri leh bar leh oo haddii aan horumarinno nolosha dadkeenna ku filan waxaan horumarinaynaa oo aan u istaagaynaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo aan haddii aan la hagaajinin oon dib loo dhisin oon kuwa jira la dayac tirin kuwa cusub aan la keenin ay nagu adkaanayso inaan dhaqaalaha dalka horumarino waddooyinka dekadaha aariboorada habka waraabka korontada iyo maxaanku yidhaahday biyaha intaba waa kaabayaasha fududaynaya dalka inay dhaqaalihiisa uu kobco oo hore u kaco saddexdaas arrimood ayaa asal u ah in dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada oo dalko dhan hananta ay timaado markaa kadib ayay suurtagal inoo tahay maalgelinta caalamiga ah iyo maalgelinta hantida Soomaaliyeed ee dibadda ku naqanba dalka in lagu soo celiyo dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda iyo karaamadooda waxay ku soo noqon kartaa marka aan hagaajino qaybaha muhiimka u ah dowladnimadeenna waxaan ballan qaadayaa afarta sano ee soo socota in wax la taaban karo oo dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan aan ka qaban doono qaybahaas waaweyn aan soo sheegnay oo mid walba leh qaybihiisa hoose maamul wanaagga iyo dhismaha siyaasadda waa muhiimadda koowaad la wareegidda amnigeenna waa muhiimadda diiradda la saari doono haddii alla yidhaahdo dhammaystirka federaaleynta constitutionka nidaam dowladeed oo ku salaysan constitution dhammaystiran inuu dalku yeesho waa muhiimadda aan bartilmaameedka koowaad ee aan target gareysta kano dadka Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inay kalsoonidooda nagu siiyaan mar kale inaan intaas iyo inaha hoos yimaado dhan aan dhaqan gelinno dalkana 2020 aan gaarsiino meel aanu dib u noqon karin ilaa si hore u soconay dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen meel kastoo aan joogno in aan Ilaahay barino in abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka haystahay Ilaahay uu ka dulqaado dadkeenna Ilaahayna uu nasiiyo roobab khayr qaba oo dadkeenna noloshooda maanta ciriiri ku jirtaa ka saaray Ilaahay asaga oo keliya ayaa badbaadada iska leh qodobka labaad dadka soo waxa uu baaqayaa sidoo kale in ay Ilaahay baryaan
إن إلهي نغو قوليه إن آن هلنو دب وهان شادة بدين الدعوة دا كجرتا ما أنت محكمة دا عالمي هرتاغن إن دادك سوماليهد إلهي كو قوليه إن أسوه نغضان دادا لدي دينا وان قبناي إنتا دمنا وان قبن دوننا هدي الليرا لابداس قضب وحان كعوصان يا دادك سوماليهد ميل كستو أي جوغان قلبي قودا مرول بإني كوهيان صلاة كستو أي دكدان إن إلهي أي كبريان إن إلهي نغو قوليه لابدا قضب أرنتاس آدي آدا أمها سنتين.